iyadoo maalintii shalay golayaasha baarlamaanka iyo guurtida Soomaaliland ansixiyeen saldhigga Imaaraadka Carabtu ka dhisanayo magaalada Berbera ayaa waxa arintaasi si weyn maanta u soo dhaweeyay una taageeray badiba madax dhaqameedka xildhibaanada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaaga munaasabaday ku muujinayeen taageeradooda oo ka qabsantay beerta Nuur ee magaalada Ceergaabon waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaaga iyo ku xigeenkiisa ugu horeyna waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaaga naag xildhibaan iyo haween tira badan berbera laga xiyay iyo military ayaan saxisay dawladda Soomaaliland anagu uqaashu gobolkaana waa soo dhaweynayna waana taageeray saldhigga berbera ee Imaaraadka ay ka kulashiyeen waanu aragnay inuu faa'iido badan inoo yeelan doono aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa waana soo dhaweynayna waan hambalyo iyo boogaadin iyo aan u dirayna iyo taageero labada gole madaxweynaha go'aanka geesinimada dalay qaateen waanu ku hambalyeynaa waxaanu leenahay hambalyo baanu leenahay taageero شرف عاقل إيه عكر إيه هو إيه هوين لو وذا دنيا هاي نسمك إيه مثال لأسر دويننا حكومة دو أحمد محمد سيلا يقر وذين كي هاي كوان كي جيسين ماذا لها أو جاري مضح ملك صر رئيسولة تامتشر الدولة كيدي يدا كم مسؤولة حنا آدي آدو تاغير صنع هاي تاغير بوحدان آنو ما انتال كانو سو استاغني إنا نوكو تاغير نمد حوينها إيا قلاياشا أرنتي قيس نمد لهايد إيا قاتين طلابة قيس نمد إيا قاتين وانو سو دوينا وحكاستا أو هرمار أمد حوين هو وضو وانو سو دوينا انتا ها همبالي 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 وانو كوكو همبالي يا إنا سيدا وانا أكسانا دياش نولي نواكو مهاتان تهي دالك إيا داكو با عديقا ربان داكونا عديقا waxaan hambalyeynaynaa dawladda Soomaaliland ma madaxweyne macaashiic oo lagu ansixiyay aqlabiyada 444 ka ee ay soo jeedisay xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Shiilaayo aad iyo aad baan ugu taageereynaa saldhigga berbera waanu aragno horumar iyo maalgelin baan taageereynaa geesinimada ay shalay ku dhirteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaanu leenahay hambalyo waxaanu taageeralka uga fidinaynaa go'aanka ay golaha guutiga iyo golaha hawkiiladu ay ka qaateen saldhigii laga siiyay Imaaraad cadeynaya saldhigii laga bixiyay dikada berbera waxaan leeyahay madaxweynaha iyo labada goleba geesin go'aan geesinima la qaadateen waxaanu la leeyahay waan idin ku hambalyeynaynaa ummadana idinka ka mas'uul ah annaguna waa ku taageersanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wax horumar baan u aragnaa waana soo dhaweynaynaa ga berbera ay ku taageereen guurtiduna labada gole ay taageereen waa taageereynaa aad iyo aad baan u taageereen taageero ballaaran oo mugii miisaan looga soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadiisa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan kala u aragnaa inuu qayb ka yahay nabadgelyada badda cas waxaan kala u aragnaa inuu saldhigaas uu qayb ka yahay bixintiisu maalgelinta dekedda berbera iyo airport-ka berbera dawladdu aad bay ugu mahadsan tahay waxaanu is leenahay waa waxtar iyo wanaag soo hordhay ciddii ka soo shaqeysay iyo cidda ka shaqeyn doonta waxaanu filaynaa inay tahay waxtar waddanka ee baarlamaanka iyo guurtida waxaanu ku hambalyeynaynaa arrintii geesinimada lahayd ee airport-ka ee berbera iyo dekedii hore ay qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa yaanu heshiiska ay la galeen Imaaraadka ee ay ku ansixiyeen saldhigga waanu hambalyeynaynaa waanu soo dhaweynaynaa heshiiskii saldhigga ee berbera ee madaxweynaha iyo xukuumaddu la gashay golayaashuna ansixiyeen gabagabadii munaasabadan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayay dhismaha saldhigga berbera ee Imaaraadku dhisanayana waxa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxa maanta halkan dadweynaha reer Sanaag uu isugu yimid caasimadda Ceergaabo hambalyada aynu hambalyeynayno marka hore madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo inoo keenay mashruucan horumarka iyo ictirafka xambaarsan waxaan leeyahay ictirafkiibay baasha inoo siiyay aan uga digaya dadka shuqashuqeynaya nabadda ee doonaya nabadda aynu haysanno ee ilaahay subxaanahu watacaala inay shuqashuqeeyaan waxaan leeyahay dhammaan aan amrayaa ciidamada qaranka nabadgelyada ee kala duwan ciddii nabadda khalkhal gelinaysa waa in tallaabo sharciya laga qaado cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergaabo